aan ku bilownay daawadayaal cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda texas ee wadanka maraykanka ayaa iyagoo adeegsanaya maskaxda amaba garaadka macmalkaa ee kombyuutarada hindise hanaan lagu <laughs> sii saadaalin karo dhulgariirka kaasoo meelo badan oo kala duwan oo dunida xiliyo kala duwan ka dhaca islamarkaana geysta khasaare baaxadle khubaradan ayaa sheegay n in lasii saadaaliyo dhulgariirku ay tahay hanaan ay bulshadu isku dayayeen in ka badan boqolsano bals ay haatana diyaariyeen hanaan kaydinaya islamarkaana lagu falanqayn karo dhulgariirka iyagoo adeegsanaya maskaxda ama garaadka macmalka ee kombutarada islamarkaana sheegay inay awood u yeesheen inay saadaalintoodu ay sax noqoto boqolkiiba toddobaatan marka loo eego cabirka dhulgariirka uu yahay soo socda halka uu ku beegan yahay iyo weliba in ay udhacay ama uu iman karo dhulgariirkaasi kooxdan ayaa adeegsanayaa qalab casri ah oo ay dhigayaan ama ay ku rakibayaan deegaano kala duwan si ay xog badan u <upPS> helaan islamarkaana ay usii saadaalin karaan waxaana marka ay hore ay ogaanayaan cabirka rasmiga ah ee markaasi dhaqdhaqaaqa dhulku yahay iyo weliba isbedelada ku imaada oo ay la soconayaan iyadoo taasi ay suurto gelinayso inay si degdeg ah u ogaan karaan isbedelka ku-imi iyo weliba xilliga la fili karo dhulgariirk inuu imanayo hase yeeshee waxaa xusid mudan in kooxdan ay saadaaliyeen dhulgariiro door ah usbuuc ka hor balse badankooda dhulgariiradaasi ay wakhtigii ay sheegeen ay ka soo degdegeen ama ay ka hor imaadeen geesta galana kadib tobannaan sannadood oo khubarada teknoolojiyadda iyo weliba kuwa caafimaadku ay ku howlanayeen sidii looga gungaari lahaa ayaa haatan markii ugu horreysay lagu guulaystay in qof gashan gacan macmal amaba samaysa uu sida gacanta caadiga ah ee aadamaha u dareemi karo qabowga iyo weliba kuleylka markaasi uu taabanayo khubarada arrintan hindistay oo ka tirsan maxadka tekhnolojiyadda ee switzerland ayaa qofka u sahlaysa inuu wax ku dareemo iyadoo fartiisa burdisada lagu xidhay qalab yar oo dareenka ku xidhiirinaya inta kale gacantiisa hindisahan oo lagu magacaabo minitaj oo qofka siinaya dareen la mid ah hadda qofku gacanta caadigaata uu ku dareemayo ayay cilmi baarayaashu sheegeen in ay arintan laga sii kordhin karo intaasi walow ay sidoo kale cilmi baadhayaashu ay hore u ogaayeen in qofka gacantiisa ka go-aan ama inta usoo hadhay uusi fiican inta kale gacanta wax uga dareemi karo balse haseyeeshee teknolojiyadani ay noqonayso tii ugu horreysay ee lagu dareemo xaraaradda iyada oo dhowr qof oo tijaabada ka qeyb qaatayna ay sheegeen in <imit> ay awoodeen in ay dib ugu dareemaan sidii ay hore wax ugu dareemi jireen iyadoo haddii qofka gacanta macmalka ah xidhan uu qof kala salaamo walow aanay ahayn mid xambaarsan dareenka gacanta caadiga ah balse qofkaasi haddii uu is idhaahdo amaba indhaha isu qabto uu kala ogaan karo sidaay khubaradu tilmaameen waxa uu salaamaya inay tahay gacan caadiyah amaba ay tahay mid ku salaysan gacan kale oo ay aadamuhu sameeyeen waxaanay cilmi baalayaasha arrinta ku howlan sheegeen in tallaabada xigta ay tahay inay aaladda ku diyaariyaan in guryaha loo qaato isla markaana dadku ay guryaha ku dhex isticmaali karaan ugu dambeyntiina xilli dunidu ay si xawliya ay ugu socoto horumarka dhinaca teknolojiyadda ay ka gaadayso gaar ahaan garaadka macmalkaah ee ai ayaa dhowaan uunla hindisay garaadkaasi la tilmaamay haatan in ay aadamuhu amaba shirkadahaasi ay ka sameeyeen dhaqaalo gaadaya laba bilyan oo dollar sida ay ku warantay jariirada financial times oo soo xigatay laba qof oo u dhuun daloola hindisahan xogtan dhaqaalaha alabuurka la xidhiidha ee soo baxday ayaanay weli ka hadal shirkadaha microsoft iyaduu samaysay barnaamijka lo yidhaahdo chag tb waxaana lagu waramay in ay hindisahan aada u xiiseynayaan macaamiisha raba in ay barnaamijyadan u adeegsadaan meelhooda shaqada shirkadan oo fadhigeedu yahay san francisco ayaa lagu qiimeeyay in inka badan siddeetan bilyan oo dolar dakhligeedu yahay maamulaha barnaamijka garaadka macmalka ayaa sheegay inay wadaxaajood ay kula jiraan kuwa waxmaalgashada oo imaaraadku ka mid yahay waxaana wargeyska a wall street journal isaguna saadaaliyey in mashruucani uu u baahnaan doono inuu ururiyo ilaa iyo toddoba trilyan oo dolar daawadayaal xubinteenii syniskiyo technolojyaduna waanaga intaasi haye maxamed آد بعد وما هاي عبد الحكيم محمود شروع